xildhibaanada muushinka ka keenay gudoomiye jawaari oo kulan maanta ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa sheegay inuusan ka laabasho lahayn muushinka ay keeneen sharcina uu yahay taa beddelkeedana laga doonayo inuu sharciga u hoggaansamo brofesor jawaari ayagoona tilmaamay in howshiisa uu si ku meel gaara usii wadi doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya sidii cod loogu qaadi lahaa gudoomiyaha muushinka laga keenay ee baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay annagoo ah qaar ka mid ah xildhibaanadii saxeexay muushinka kalsooni kala noqoshada gudoomiye jawaari iyo qaar aan weli saxeexin qabase fikirka muushinka ayaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno waxyaabaha maalmahan soo noqnoqonayay oo laba jeer laga hadlay maalin dhaweyd oo halkan looga hadlay arrin guddiga joogtada ah lagu sheegay iyo shalay iyo xalay waqti ay tahay ma aqaano sidaa baraha bulshada idaacadaha ka arkaysan TV-yada hadalkii gudoomiyaha muushinkiisa yaallo. Waxaan rabnaa inaan caddayno ugu horreyn muushinka waxaa saxeexday 107 xildhibaan sida ku qoran warqadda kalsooni kala noqoshada, sidaa uu qabo xeerkana haddii gudoomiyaha laga keeno waxaa qabanaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo joogo markaas. Saas daraaddeed gudoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu aqbalay muushinkaasi sharciyadiisa, wuxuuna ku aqbalay qoraalkan, waxaana filayaa inuu afkiisa ka xaqiijiyey. Xildhibaano kale oo sharaf badan oo iyagana haddii alla ku runyahay taageersan muushinkaas ee halkan isugu yimid oo kulligoodba wada danaynaya danta guud ee qaranka kan. Annaga waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheegno qaran dumis ma nihi, la dagaalan hay-adaha ma qabno inaan la dagaalanno hay-adaha dastuuriga ee qaranka, laakiin waxaana saaran waajib ah inaan tuusino wixii qalloocan hadday ka jiraan dhinaca baarlamaanka iyo haddii ay ka jiraan dhinaca fulinta, waxaan ka wadaa dhinaca xukuumadda. Muushinkan waa muushin sharci ahaan u jira, ka warwareegis ma qabto arrintaas, mana rabto. Isagana waa ogyahay, annagana waa ogyahay, waa ognahay, Ilaahayna waa nala ogyahay. Marka muushinkan baarlamaanku tegayaa, halkaasaa lagu kala baxayaa. Haddii isagu nasiibkiisu yahay inuu sii joogana waa joogayaa, haddii laga kaaftoomaayana uu baxayana, halkaasuu maartay si sharaf leh uu uga baxayaa albaabka. Guddoomiyihii maadaama baarlamaankii ay u arkeen in hoggaamintii la rabay, fulintii, hoggaansanaantii shuruucdii, yacnii dardargelintii dastuurka ummadda Soomaaliyeed u fadhiday, waxyaalihii laga rabay oo dhan hoggaamintooda haddii lagu dhaliyalay oo la yidhi guddoomiye, waqti badanna maartay baarlamaankan hoggaan u ahaatay, waa lagu qanci waayay sidaad u hoggaamineyso naga fadhiiso haddii la yidhaahdo lagu soo jeediyo. Laba arrimood xaq u leeyahay guddoomiye Jawaari: in uu sugo codka 184 ku dhacaya aada looga badiyay, inuu taas aamino oo sugo, ama sidii hadda walaalkay soo jeedinahay camal war odayaan ahay haddii baarlamaanka intiisa badanba mar sidaas soo garteen waayahay warkiin waayale anigaaba ka fadhiistay cod hataa ma sugaayo. Labadaasaa u bannaan, ma ahin in yacani ummadda Soomaaliyeed waxyaalo qaldan u sheego oo caalamkii u dacwoodo. Sideedin anigu maba ogolinba in la soo fargeliyo baarlamaanka waajibaadka dastuuriga asiga leeyahay hay-ado kale inay soo dhexgalaan ama ajnabi soo dhexgalo oo sidaana kama bid ma aha. Maxamed Macalin Mustafa, Kalasan TV, Muqdisho.